wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda galmudugga axmed sharif ragle ayaa waxa uu maanta uu soo dhoweeyey qodobadii warmatiyeedkii ka soo baxay kulankii maalmahan uga socday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada wasiir axmed sharif ragle ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada soomaaliyeed ay farxad gelinayso warmatiyeedkii iyo qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah shirkakan xooggiisa iyo isku soo jiidkiisa iyo wax iska dhihiddiisa iyo in meel loo wada guuro waxaa aada uga shaqeeyey madaxdii madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii xubnaha ka ahaa federaalka maalmo badan u qaatay, himino badan u qaatay, saacado badan u qaatay, xalan wuxuu soo gaaray heer iyadoo wax laisla gartay ummadda loo sheego loola xafladeeyo. Xalay wuxuu sida kubanikiga ku arkayseen qodobka u muhiimsan wuxuu ahaa awalna shirku daaranaa waxa la yidhaahdo doorashada iyo xilligeed. Xalay marka hoosta waxaa laga xariiqay sidii idaacada lagu baahayay ama madaxda u sheegtay inaan doorashada waxba lagu darin, maadaama fikirku awal uu kala duwanaa doorashada okay yaa wax lagu darin, doorashada qof iyo cod iyo haddaad banaato oo labaduba sababtu ay ahayd waqtiga oo cidhiiri loo dareensanaa. Marka guddi ayaa ka dhashay arrintaas 15 beri qubara ah 15 kaa beri hanaanka wax loo dhigi karo ka beraadegaya madaxduna dowladihii ay matalayeen ay tala kula noqonayaan si wuxuu u noqdaan wax maaragtay wada bisilo isfeer socda. Marka la isku soo gunaanado xalay waxaa u aragnaa annagu reer galmudugan in guul weyn ay ka dhacday dhuusamareeb soomaaliduna ay guulaysatay. axmed sharif ragle wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa uu tilmaamay wuxuu ahaa shir aan beel caalami ku dhex jirin, shir aan dad garsoorayaalihi ku dhex jirin, shir waxaa mas-uuliyadda soomaaliya dadka ay ka saaran tahay ay isla arkeen waxbaa naga qaldan aan tashan. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inay istixgeliso oo wada fadhiisato waxba islama weydo, badanaa waxaa dhib ku yimaadaa horbogoynta macnaha in gruub meel wax la aado. Marka runtii anaa u mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa oo muujiyey arrin mas-uuliyadeed iyo madaxweyneyaashii kale oo iyaguna awalba gogosha dhigay oo isku yimid oo iyaguna wax kala sameeyey, waxaa muuqanaysa dhaqanka sidaan u lahayn haddii laiswarsado oo wax laisla eego inaan qofna dan gooniya lahayn. Xalar way qireen madaxweynaha federaalka uu ku dhuxnuxsaday, ra-iisul wasaare waa taabtay, madaxweynaha goboleedyadu waaba sii raafeen inaan qofna loo jeedin, qofna loo danaynin, qofna laga danaynin, ee ay wuxu tahay yaan wax naga halaabin, cid walba oo lukulana waa la qancinaya waana qanacsata. maalmahan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa ka socday shirka dhuusamareeb 2 kaas oo bulshada soomaaliyeed ay ka dhow sugayeen go-aanada ka soo bixi kara. inkastoo xalay laga soo saaray warmutiyood ay ku midaysan yihiin dhinacyada ku wada hadlayay magaaladan dhuusamareeb. Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, dhuusamareeb.